السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله اذا كسر دبا 10 كان ما ادري كسر بسني هاي ان انكريمنت اوبريتورز اوبريتور اند ديكريمنت اوبريتور او اري وليد اسكو انكريمنت حويان هنا شيء از ديجيت و بدنا على اسمنا النمبرات النمبرات انا واحد كدرنا هل لا بس دعان كدرنا ديكريمنت حويان انا اصلا واحد كجرتو او هوس او دكتو ديجريس اكو سميت marka increment operator ayaan hor marayna si aan usoo markooda xasmeeyna variable magacis loo yaqaan tiro variable kaas waxaan ku shubnaa qiimo 10 ah kadib waxaan leeyahay echo kuwa iska tiraya kadib waxaan leeyahay isoo daabacda variable kan tiro qiimo ku jiro kadib araba in maartay hal la ugu daro 11 la yiri waxaan sameyn karaa habkan waa yeli karo ah plus 1 balaasoon mina ekuuto markaas la soo daba ana hal news yadi marka hadda refresh ayaan leeyahay oo jidin kuuto wan ayaa la soo daba wax keenay inuu xiyihiin balaasoonka marka habkan waa sameyn karta laakiin habka loo ka fudo ayaa jir ah oo increment operator loo yaqaan liga marka mujidin waxaan ka hormariyay balaas oo ka dhigan balaas 1 ki ad aan dhayn isku mid weyn chef ayaan lahayn marka refresh ayaan la fiirso oo jidis la kooyi tanki la kooyi tanki ayaa soo daba sidoo kale halka waxa loo yaqaan increment operator waliba oo ah balaas balaasti aan soo hormarin en sidoo kale decrement operator isna caawiyaan minus minus oo jidis oo ka dhigan minus 1 ama hadda inta minus 1 waa dhigta ama waa minus minus waa dhigta oo ka dhigan nool minus 1 inuu gudbo marka waxa sameyn kara ofirso en refresh ayaa ofirso waxa la soo daabaya number 9 ayuu soo dooco minus 1 ayuu ka jiray habkan waxa loo yaqaan decrement operator habkan waxa loo yaqaan predicament operator balas balas in xiray predict increment operator adil ala aan balas balas in gadaal ka siiyo oo soo daabaya 10 kali ofir sababtoo ah aan in sheegido hadda refresh ayaan leh oo jidin tan ayuu soo daabacay sababtoo ah waxay tahay balas balasti ayaan xeed qaybtan dambe marin mar labaad hadaarad in qiimo sax inuu soo daabacay dalro in aad martay mar labaad eto adaal si mar labaad uu soo daabacay ya tartir halayahay xeed waxa ay soo daabacay qiimaha ku jiro turu qariib ka soo xukun jiro soo daabacay tonka marka soo dabaca hadana mar labaad hadana wuxuu ficilna u jidid isku dhaji kuu tonka ayaa hadda soo dabaca markuu tona soo dhaqay kadib kuu tonka balas balas gadaal iyo kaga dareeyay mana mens mens inna sidoo kale waa tijaabi kartin marka ma waxa in balas balas aan mar si oo si automatic ah waxa kuu daro ina santin ayaa fleey 10 maanta increment iyo decrement waliba boost increment iyo boost decrement iyo predicament marka ina balas soo mar ina gadaal mariso waa ka safar ku dhaxay ina fantaa ay fleey 10 ka ashko inda suuni ma doono sidaas dina badgeliyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.